xukuumadda Soomaaliland ayaa sheegtay roobkii guugay maanta ka daay magaalada Hargeysa khasaaraha naf iyo maal ay geysteen waxaana ay sheegeen in dhimashadu ay maray 5 iyo 9 dhaawac ah waxaana ay roobkaasi geysteen khasaare hantiyeed waxaana ka warbixiyay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland waxaana uu baaq u diray dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa wasiirka arrimaha gudaha oo ka hadlaya ayaa waxa uu riday roobkii khasaare ka yimi waxaynu haynaa had ilaa hadda 5 qof oo dhimasho ah iyo 9 qof oo la badbaadiyo dhaawac ah hoteelka maroodi jeex laagtiisa 7 qof baa laga badbaadiyay halkan maxaan ku dhahday laagtan marta maxkamadaha 2 caruur baa laga badbaadiyay taliska booliska nin maxaan ku dhahday waalan baa laga badbaadiyay qoysas fara badan oo guryihii maxaan ku dhahday ay waxyeeloobeen qaarkood fara badan halkan taliska booliska eeriyadiisa waxa la geeyay maxaan ku dhahday xiriyaha ciidanka booliska magaalada xaafadda Hodan Hills aqalo fara badan waliba aqalo wada cusuba jiingadihii iyo khasaare ku yimid dad fara badan baa laga saaray aad bay u shaqeeyeen ciidamada booliska ciidanka dabdamiska dowladda hoose madaxdan oo dhan maxaan ku dhahday caawa waxay ku jirtay hawshan marka ugu horeysa waynu tacsiyadeynaynaa dadka maxaan ku dhahday ku geeriyooday waxyeeladii ka timid roobka waxaanu leenahay ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo qoysaskoodiina waynu ka tacsiyadeynaynaa waa ilaahay yahad guryaha xaafad kasta guri kasta aqal kasta waa in uu ka taxadiraa maxaan ku dhahday korontada gurigiisa ku jirta shirkaduhu waa inay mamnuucaan inaanay cid dab u gelin aan lahayn maxaan ku dhahdaa automatic switchkii geesta kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada booliska Soomaaliland Cabdullaahi Fadal Iimaan maayirka caasimadda Hargeysa iyo bara saabka gobolka Maroodi Jeex oo iyagu ka hadlay khasaaraha uu roobkaasi geysteen waxayna fariin u direen shacabiga Soomaaliland gaar ahaan kuwa ku dhaqan caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa mas'uuliyadani oo hadalkaysa kala daba qaatay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa sida ka warqabtaan roobkii caawa day in wuxuu urtisa wasiirku sheegay 5 qof baa ku dhintay 2 leer qabsaday iyo inimo gaari 3 xilano gaari ku dhintay waan ka tacsiinayaa ehelkii iyo qaraabadii waa maqaadir Ilaahay waxaan leenahay Ilaahay sabir iyo iman ay ka siiyo anigu hal fariin maanu fulay wasiirkaada ka dhameeyay waxa weey dhibaatada jirta shacabka reer Soomaaliland uga digaya caawa ilaa 100 baabuur oo laagihii iyo dooxiyo socda looga taagliyo ciidanka jiiraya khatara ugu badan ina waxay ka imanayaan ilaa 100 baabuur oo dad ku jiraan caawa ciidanka buluus ka saareen dadab iskuna ka saareen aanu inta maayirka iyo maayir ku xigeenkii iyo xogayaa u qeylinaynay waxa way dee in oo iyaguna ay cagabtii waxa soo dirayeen fariintan u diray shacabka reer Soomaaliland waxa weey xil roobaad baa la galay ha ka digtoonadan haday yihiin laaga Hargeysa ama dooxiyada iyo dhamaan jumhuuriyadda Soomaalilandba qofku wuxuu mas'uul ka yahay cid u sido iyo naftiisa lafteedaba inaanu khatar gelin waxa weeye haddaad dad halaagto dee waxa weeye ilaahay baa ku arkaa wax loo baahayay inay ilaalisaan dhammaan ciidamadii ka qayb qaatay haday booliska iyo haday dadamiska yihiin waxaanu leenahay dadweynuhu markay xaaladda magti sii dhacdo ha la soo xiriiraan saldhigyada u dhow degmooyinka u dhow iyo santaka muxuu ahaa ciidanka dabdamiska ee 99 waxaan leeyahay dadweynuhu saa magti siga ugu soo diyo fariinta halkan dadweynaha uga dirayna waxa weeyaan in laagaha iyo meelaha dooxyada ah laga fogaado waqtiga roobow waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee heeganka ku jiray caawa gurmad ka qayb qaatay xamse jaamac xuseen xamse wowo star tv hargeysa